nimankan odayaasha ay wali ba sideetan jirada dalka way inaga burburinayaan ee halayska ah dhalinyaroy qarankan idinkaa iskale mustaqbalkiisu waa mustaqbalkiina waana hantida keliyad maanta haysataan somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye haldoora oo hayira mana hayno maanta بسم الله السلام عليكم كسر دواد برنامج بلو برينت مقاعدو وعد فتاح ما انت مرلا بعد وحي قرسو قبقى لبرنامج كصاحبك غالقا قويا سعيد عبد الشامع برنامج كان ما انت وحن حوق قصارنا مديرة قصار دورنا مدينة شعب كجمهورية الصومالي لان عبدو اد بض معصنت حمرت محوي قرن كصومالي لان ما انت population كيس قول كي بقروري تتباطن وعدان يارو هل مدبان قرنية waxaan oranayaa dhalinyarada Soomaaliland maanta dalkiina badbaadsada maanta odayaasha aynu u naqaano siyaasiinta anigu uma aqaan siyaasiin laakiin waxa weeye wax de aan afkayga soo marin karin yaani maaha kuma matali karno siyaasi waa ninka bulshadiisa u shaqeeya u adeega ee horumarkeeda iyo waxtarkeeda ka shaqeeya laakiin kani hagar daamadeed isku dirkeeda ee qabiil iyo kala qabqabkeeda ka shaqeynaya maaha siyaasi waxaan oran lahaa nimankan odayaasha ee weliba sideetan jirada dalka way inaga burburinayaan ee halayska qabto see laysaga qabanay nin walooba kaalinta kaaga aadan maalinka ay noqoto in loo codeeyo kaalintaada ka qayb qaad aakhirina ilaahay waa ku weydiinaya oran maayo waxaad ugu codaysay ninkaas mar ninka reer hebel yacni wixii aad maanta adigu aad keensato unbaad britol mireeda qoranaysa somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye haldoora oo hayira mana hayno maanta ta keliya aynu ku helinana waxa weye inagu ilaahay ka barin inuu ilaahay inoo keeno hogaamiye hayina oo bulshada isku wadi kara oo bulshada midayn kara oo bulshada wanaageedii iyo midnimadeedii iyo isku duubnideedii soo celin karay laakiin maanta nimanka xisbiyada nimanka dowladda ee ku jira kuwa la leeyahay waa xisbiyee soo socda midna anigu kuma arko hogaamiyihii maanta somaliland marxaladda ay ku jirto ka saari lahaa marka anigu walinoo ducaynaya laakiin somaliland maanta way joogaan hogaamiyeyaashi haddii noqoto marxalada adag maanta kala dabaalna laakiin qabiil yaanu oranayna qabyaalad iyo eex ayaynu ku reeb taasaana sabab u ah in aynu maanta nimankaa waaweyn ee waxa weeye aqul cimrigoogii maraya ee sideetan jirada ah ay somaliland maanta waxaasoo dhibaata u horseeda dhalinyarada waxaan kula talinayaa mar kale oo ku soo celinaya dhalinyaro dalka mustaqbalkiisa idinka iskale mustaqbalkiisana idinka unbaa maanta dhisan kare maanta u meel dayda halka aad fartiin saaraysa oo noqda kuwo ka maran qabyaalad iyo qoqob intaasaan oran lahaa abdi sciid oo qodobkaaga ugu dambeeya imanka ugu xoojinaya dhalinyaroy qarankan idinkaa iskale mustaqbalkiisu waa mustaqbalkiina waana hantida keliyad maanta haysataan ha ka ogolaanina in laydiga baabiyo ha ka ogolaanina in mustaqbalkiina la laalo ha ka ogolaanina in maanta mustaqbalkiina lagu beddelo qax iyo burbur iyo jab iyo nacayb mustaqbalkiinu waa aqoon inaad shaqaysataan inaad reero iyo hanti dhisataan inaad ummaddiinna wax u qabataan ee qodobka aad iyo aad ayuu u muhiim u yahay hayloobina dhalinyaroy qarankani waa qantidiinnii dhalinyaroy qarankani waa mustaqbalkiinnii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka blue print mar labaad magacaygu waa cabdifataax waxaa barnaamijka ila soo qayb galay saaxiibkii saciid cabdijaamac haddaad rabtaan inaan topikyadan aan iyo kuwa lamidaba ka hadalno de like tee commentka naga loobina subscribekana ha naga loobina waa inoo yaaragti dambe